guddiga rafaanka xisbiga Jubilee ee ku howlan dhageysiga cabashooyinka doorashada sareebka soo gabagooday ayaa asbuucan la filayaa inay ku dhawaaqaan jawaabta dhageysiga ee cabashooyinka uu soo gudbiyeen musharaxiinta. Howlo adag ayaa sidoo kale sugaya xisbiga Jubilee Party sida laga soo xigtay ila wareediyo ka war dhageysanaya maxkamada oo ay sidoo kale soo buuxdhaafiyeen cabashooyin gaaraya 306 oo ka soo baxay musharaxiin kala duwan. Cabashooyinka ayaa ka mid ah mid uu soo gudbiyey xildhibaanka deegaanka Kamkunji Yuusuf Xasan, kaasi sidoo kale uu ku yeedhay sarkaalka doorashada u xilsaaran in la luusha la siiyey. Yuusuf Xasan ayaa sheegay in cadeymo rasmi ah uu gudbiyey guddiga rafaanka xisbiga Jubilee oo shalato ka hormuuqday. Waxaan hornimid guddiga doorashooyinka xisbiga Jubilee, waxaanan horgeynay waraaqihii iyo go'aanadii ka soo baxay doorashadii Kamkunji ka dhacday maalin dhaweeyto oo cadeynaya inaan anigu ku guuleystay oo aan helay 10,000 in cooda ninka ugu xigana uu 6,000 helay. Marka guddiga waxaan u cadeynay in doorashadaasi ay si nabad ah u dhacday, shicibka Kamkunjina ay codkooda si fiican u riteen, markaana aan ka codsaday inay ku dhawaaqaan ninkii ku guuleystay doorashadaas oo aniga ah. Marka jawaabti baan ka sugeynaa sida ugu dhaqsi badan, natiijada ka soo baxdana dhowaan baan idin soo sheegi doonaa. Xogeyaha guud ee xisbiga Jubilee Party, Rafael Tuju, ayaa saxaafadda u sheegay inaysan bixin doonin shahaadooyinka magacaabista tan iyo intii ay xalliyaan khilaafaadka ee taagan. Guddiga raxfaanka ee xisbiga Jubilee u kala baxo 3 qaybood ayaa dhageystay 53 cabasho oo ay soo gudbeen musharaxiina, sidoo kale ku qancin natiijooyinka doorashada sareebka xisbiga Jubilee ee maalinta ee Sabtiga. Natiijada doorashooyinka sareebka xisbiga Jubilee countiga Muranga ayaa waxaa isku haysa senatarka haatan xilka ee Kembe Gitura iyo xildhibaanka Kiharu Irungu Kangata, kuwaasi sidoo kale isku khilaafay kaniisad. I won outright in 22 out of the 35 wards. I'm said to have lost in 13 wards, and most of them were in Kiharu constituency and Mathioya. The senator alleges that he won in majority of the wards. What he not tell you is that Muranga had 7 constituencies. He won in only 3, and I won in 4 constituencies. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo dhawaan ka hadlay doorashooyinka sareebka xisbiga Jubilee ayaa ka codsaday in musharaxiinta la guuleystay ay taageeraan musharaxiinta ku guuleysteen doorashada sareebka. Na wale ambao wameshindwa, tumesema hawa pia ni wetu. Hakuna mtu sisi tutawacha nyuma. Chama yetu sio ya kuwacha watu nyuma. Wananchi wakiamua, we njoo, tutakupangia kazi ile ambaye inakustahili. Sida laga soo xigtay xafiiska uu xilsaaran diiwaangelinta xisbiyada Lucy Ndungu, waxaa xafiiska soo gaaray 1,500 codsi ka socda musharaxiinta doonayaan inay si madax bannaan ugu tartamaan doorashada ee guud.